magaalada Hargeysa iyo guud ahaan lixda gobol ee waaweyn ee Soomaaliland waxaa saaka si isku mid ah uga qabsoomay dabadbaxyo ay muddooyinka u dambeeyay wadeen labada xisbi mucaarad ee u cudiyay wadani, taasi ay ku dalbanayeen in xukuumaddu ay qaado jidkii doorashooyinka mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi mucaarad ee u cudiyay wadani oo xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani kula hadlay kumanaanka bida shacabka taageerayaasha u ah ayaa sheegay inay mudaharaadkan iyo dabadbaxyada ay maanta qabteen ay ugu gol leeyihiin in xukuumaddu ku soo noqoto jidkii dimuqraadiyadda isla markaana ay qabato doorashada wadaxtooyada 13 Noofeembar sannadkan in ku gudajirno ee 2022 waxayna eedeymo ugu jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliland oo kow ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii hadlaalaadeen mid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Soomaaliland ha noolaado. Soomaaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku garantgareysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13 Noofeembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weyde, waynu u sugan nahay kursiga. Kursiga waynu u sugan nahay. Waxaan leenahay sharciga Allah soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Soomaaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayn Soomaalida inta kale. arrimaheeda markay adkaadaan xalilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaa dhammaan erdooyinkii uu diiday. Ilaahay subxaana watacaala ah nabadgelyo ay lagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaan leenahay xaq, waxaan muujinna dareenkeena, waxaan muujinna mudaharaaduhu dhaca markaad dowladda markaad joogtaa ay xilkeeda kasoo bixi weydo mid distoor maaysab iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo midkiiba dowladda way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaan doonna waaya mudaharaadka waa la fasaxay, waa la inoo ogolaaday, waa isla dhamaysanay, waa sharci. Haddii ay makayna yidhaaheen wadooyinka ay naga xidheen wasiirka aad daakhiligu hadduu lahaa halkaasaan u qoondayna waa fulahaa. Waxaynu marinaa sayladdaynu marinaa halkaasaan ka alaaynaa xaruntaasaan tegina durugseen u bixiya durugsee baan tegina waa inoo durugsee
waxaan doonaynaa in sharciga aynu raalino inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13 November dowladda way ka dhamaatay, laba biloodii ayaana u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo. Dowladda markay 13-ka gaado, dadka kamixiga muuse waqtiga way u siman yihiin. Dadka kamixigu waqtigii la doortana dhammaaday. Waxaan rumaynaa agar way kaa dhamaateena dhaaf dadka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan oo mudaharaadayaasha soo baxay, waxaan mayna nidaamka ilaaliya. Mudaharaadka nuu bilaabmay waanu socon doonaa, rabitaanka shacabka ee halkan saraysuu gaari doona. Waxay doonayaan bay gaari doontaa, iyaga rabitaankoodaa suurtagelaya. Dowlad kastoo dimuqraadiya waxaa saldhigu ah sida dastuurkeena ku qoran, waxaa saldhigu ah rabitaanka dadka, bulshada rabitaankeeda u ah. Marka waxaan leenahay rabitaankii bulshadu uu kaa dhammaaday. Waa kuwa darif walba taagan, waa kuwa diidan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.